su-aashan kale waxa waaye, sidee u aragtaa in sistemka ay dowladda federaalk ka wado in Soomaaliya iyo Maxamed Dheere waxyaabaha uu ka qabanayo magaalada Muqdisho? Wallahi ani waxaan aaminsanahay Maxamed Dheere waxay inuu mar hore yimaado ahayd, maadaama qashankii oo maaragtay iyo meelooyinkii maaragtay beenbeenta oo dhulka iska yihiin maaragtay la xaaqay, waa loo baahan yahay shaqadan magaalada in maaragtay lagu soo celiyo maaragtay sideedii hore ayaa loo baahan yahay. Anigu taas aaminsanahay. Shaqo fiican uu ka qabaa Maxamed Dheere, Cabdiqaydiina shaqo fiican buu meesha ka hayaa. Intaas kale rabaan ku sheego. Sidee u aragtaa in masaakiinta laga saaray guryihii ay dowladda lahayd ay ku jireen iyadoo laga saaray oo meel replacementina loo sameynin? Kullan maaragtay khaladaad iyo maaragtay iyo foolxumo badan maaragtay meesha waa ka jirtaa, laakiin kullan meelooyin dowladda maaragtay meelooyin dadku degan yihiin dowladda waa laasima laga saaraa. In meel loo sameyno waa loo baahan yahay, laakiin maadaama dowladda haddii maaragtay xamar usoo guurtay kullan khalaad badan iyo maaragtay foolxumo way jirtaa, laakiin dadkaas waxaa loo baahan yahay meesha ka yimaadeen inay ku laabtaan. Maxaa ku dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliya? Hadalkaygu wuxuu yahay in la iscafiyo, wax la soo ogolaado, la is-aamino, dadka inoo la shahoro, loo soo celiyo, ninka nabadda ka hor imaadana tallaabo laga qaado. Asalaamu calaykum. Thanks.